wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeestay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, kaasoo haatan cabasho iyo dhaliilo badan ee loo hayo ay ka soo baxayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee ka soo baxda doorashada Jubbaland. Wasaaradda ayaa arrimahan ku sheegtay inay u cogsatay kadib cabasho badan oo ay soo jeediyeen musharixiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka uu ku aadan doorashada dhici doonta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay haddii aanan la xalin tabashooyinka jira sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhici karaan cawaaqib xumo saameysa maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Intaa kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku talisay in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Marka hore waa in la dhammaystiraa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya soo xulidda golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusubi ay iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee Jubbaland. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkeysay in doorashada Jubbaland laga doonayo inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, islamarkaana la dhowro kalsoonida shacabka. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo AMISOM ayaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan daahfurnaanta doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qofka isku qarxiya xarunta gobolka Banaadir, Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii baqaday. Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday sida la sheegay in ay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee Xamar, ruux dumar ah oo ka shaqeynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyada oo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah oo ku qorneyd kaaliye, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose. Sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, labada gabdhood ayaa la tilmaamay in baaritaan la sameeyay uu cadeeyay in aan la dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaaleysiinayay. Sida ku cad warbixinta wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in la ogaaday baaritaanka labada gabdhood lagu sameeyay in fasax isku dhow oo bil gudaheed ah ay wada qaateen, iyada oo xogta qaarna ay tilmaantay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in qarxi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar loo soo qabtay dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaan karaan falkaas, lana horkeenaya hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka, dastuurka, wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sharmaark Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika naga soo diray. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa kulan aad u ballaaran waxa uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dalka, sida doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, sida kale arrimaha dastuurka qabyada ah iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland, iyo waliba haddii dowladda la galayso wadahadal ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri: ay la tahay annaga waxaa noo qortay sanadka 2020-ka in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho one man one vote, sidaa daa sheegtay, ama qof iyo codkiisa ay ka dhacdo. Halka Cabdiraxmaan soo diyaargaroo waxba kama xidhan. Tan kaloo ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan dastuurka, dastuurka kii horaan ugu jawaabay waaye, dastuurka hawlihiisu way socdaan, iweegiisu ku jira, idinka laftiina waa si un weyli soo gaari doonta televishin aad ku kasataan. Arrinta ku saabsan Soomaaliland iyo dastuurka waxay la tahay Soomaaliya burburkan hadda na gaaray waxyaabo fara badan oo waxaan u baahannahay inaan xiriirino oo aan lagu degdegin. Waa arrintii Soomaaliland Soomaaliya ka mid tahay dastuurkii hore oo laxdanka ahaana waa dastuur markaas wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan afti loo qaaday oo lawada ogolaaday u ahaa. Marka taas waxay ku fiican tahay arrintaas in la xiriiriyo, oo iyadoo dastuur afti loo qaaday, dastuurkaba afti aan loo qaadin
in lagu dirdo anaga laftaanada ma qabno, laakiin hawshu way socotaa insha allahu tacaala. Si un soomaaliya oo dhan raalli ay ka tahay ayaa arrinkaasi loo xallin doonaa, degdeg badan ma jiri doonto. Isku soo wada duubo guddoomiye Mursal ayaa dib ugu noqon doona magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay kalfadhigii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika ee lagu soo gabagabeeyay xarunta uu golahaasi ku leeyahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Sharma Kenur UK, Kenan, South Africa. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa faray dowladda Kenya in ay ciidan geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya. Cali Ibrahim Cabdullaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa baarlamaanka dalkaasi ka dalbaday in Kenya ay qaado tillaabooyin dheeri ah kaasi oo ku aadan in ciidan ay geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya. Aadan Ducaale Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay in awood ciidan ay u adeegsadaan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee xilligan kiiskeeda horyaala maxkamadda caalamiga ICJ. Sababta ayuu ku sheegay inay tahay in ciidamadan ay difaacaan dalka Kenya isla markaana ay ka hortagaan cid walba oo ku soo xadgudubta, ayuu yiri. Inkastoo arrintan ay dhibaato badan abuuri karto, dowladda Kenyana waxaan baarlamaanka uu ka codsanaya inay iyadoo fiirinayso sharciyada waddanka iyo kuwa internationalka maritime actka ee waddankan, dastuurka waddankan, sharciga u yaalla United Nations Convention on Law on the Sea, inay si nabadgelya iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xaliso iyadoo la fariisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan nahay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkada in la geeyo. Tan saddexaadna hata haday noqoto inay United Nations ka soo dhexgalaan labada waddan. Ugu dambeyna waxaan nahay haddii inta la waayo dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka anaga u qorayo. Marka maxkamadda ICJ annaka waa waddan waxaanahay aaminsan the rule of law, waan hortegaynaa. Laakiin maxkamadda sayto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis, markii go'aan gaarsiiso fuliyo go'aankaas fuliyo. Go'aanka waxaa ka sii fiican inay labada waddan oo walaalaha oo jiiraanka. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa dowladda ku cadaadinaya inay Soomaaliya heshiis kala gasho muranka dhinaca badda ka hor inta uusan go'aan ka soo bixin maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay ka falceliso hadallada ka soo baxaya dowladda Kenya. Waad maasan tahay Cali. Haddii aan eegno wararka gobolka Bay, dilal ayaa maanta siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yiro ayaana Baydhabo inooga soo diray. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku geeriyootay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Dilka koowaad waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah. Kadib dilka labadaasi wiil marka uu dhacay, waxaa sidoo kale beertiisa lagu dhex dilay Allahu naxariiste Cali Marguus oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lala dilay laba ka mid ah shaqaalihii beertiisa ka shaqeynaysay Allahu naxariiste ganacsade Cali Marguus, taas oo wadarta guud ee dhimashada ka dhigaysa shan ruux. Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhiilo colaadeed oo ku aadan dilalka siyaabahan kala duwan uga dhacay Baydhabo iyo duleedkeeda. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dilalkan iyo sidoo kale xiisadda laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq,
راديو كلمية بيدبا. وزارة waxbarashada ee Kenya ayaa ku dhawaaqday olole lagu baranayo afka Soomaaliga qorshahan ayaa waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya maslaxa uu kar haaja ayaa warkan Kenya nooga soo diray wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa wada qorshayaal ku aadan in gabi ahaanba gobolada dalka Kenya qoomiyadaha kala duwan ee ku nool qoomiyad kasta luqadeeda gaarka ah lagu dhigo dugsiga hoose dhexe si caruurta ay wax badan uga faa'iideystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ku nool Soomaali waxaana ay baahi badan u qabaan in halkaasi ay ubadka wax badan uga faa'iideystaan barashada afka Soomaaliga balse waxa rajadu ay tahay in saddexda fasal ee ugu hooseysa dugsiga hoose dhexe lagu baran doono afka Soomaaliga ka oo bulshada siyaabo kala duwan ay u soo dhaweeyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la sheegay in uu baahi badan u qabo in caruurta la baro ku hadalka iyo qorista afka Soomaaliga inkastoo af Soomaaliga looga hadlo gobolka haddana waxaa la sheegay in qoristiisa dadka intooda badan aysan fahansaneen barayaal Soomaaliyeed oo halkaasii ku sugan